la fadhiya waxa weeyaan in aan hal waxan ku soo koobiya abuu farsamay ugu xigta si doontahay war aqalka iyo dadkiisa yaan dhibaateeyna u geysan deena waxba taray ayrafkeena ka haysan habar jecel oo way ku mideysan tahay dagaalkan waa la isku booteenaya waa lagu raad gadanaya mid ilaada jibaaraska naga qaldamay anuu ma garanayn in wadankii joogay jibaaras isticmaalayaba war deegaanka jifajifeen u degana dhulkiiyo nin kastaba deegaankiisa uu yaqaanaa waa maxay jibaaraska la soo isticmaalaya mar dhul qurbaabaan joognaa haye maxaa qaldan miyaan ugu raad gadateen markaa futuxunay miyaan ugu raad gadateen oo idinka la jibaaraska naga qaldamay jibaarasu baab ma sheego saakaaba ku socday qolka ismaan anoo saaranba wallaahi magaalada aan ku cusubay baan joogayta gaariga ka degay baan gashadayo 20 daqiiqo waxa weeyaan meeshii buu geeyay daan buu koornaya waad heshay meeshii iga tagadaba markuu saa ku geeyay meeshii haye wariyaale habar jeelay habar maxbuusay war nimankii tuulooyinkiina gubay iyo hawshii dhex gashay in maadaan riyaal anaga kiiba gudbin haddaad iska celinaysaan oo kuwa haddaa annaga noo baahintiina waynu silayna waxa weeyaan iminka alaamtaro waa soo dhaafteen idrays iyo habar jeclay noqotay annagu burcaan kaga dhufanayna wallaahi baydaan burcaan noo joogin baca kucaarkiinii yuruuba tegiinii ayaa waxa weeyaan haray ina keera ciise madaxa dhuuban ee khaniiska ah ee baastarka ah ee lixda sannado in dunuu sii joogay dadkii ugu badnaa ee waxa weeye siilaaya uu kaxeeyey ee u geeyey dunuu sii war jeclaa u badnayd sababta loo geeyey maad garanaysay qocoonti baa la doonayay in laga dhigo Kennedy iyo Mareykanka loo diro waxba way ka hirgeli weyday banna khaniisiin bay noqdeen naasay samaysteen tiilaan bay fadhiyaan oo kan afka dheer baa ka mid ah ee khaniiska ah ee koonka reeshaaadarasha dhabanaya haddii alaba ku rurayay aadan madoobe waa aadan maxamed muuse jibriil sheekh saxaaq waa laankaabka laankaabku dhaa waxaa qaylinaya afar buu ka tirsadaa sheekh saxaaq naa la adiikiya haye aynu burca kaga dhufanay nimankan qaawino qalas baalkaa soo fadhiya kada buursiba booraba fadhiya wallaahi maanta ugu italiyiriin 4 iyo 9 ashkina wixiina lagu sameeyey wada ogeydeen soomaalida waqooyiga wuxuun baa ka maqnaa dhulbaanta warsangeli baa xitaa la socday haddaynu xishoonay oo 100 jeer ka xishoonay oo ciyaalkeennii khaniisiinta ah maanta xitaa qaar ay barooranayaanay leeyihiin waryaa haddee laba ku ruriyey ay baawar iyo balana loo soo kaxaystay war maanta aynu laf ku wasno nimankan hooyadood wasno haddaynaan kaa samaynaynina nimanka waxay iska celinayaan xiniyaalaya inaan dhibaato u geysanayn qabxaa qabana waxay iska celiyaane faraaga ka qaadnan iyo soo dhiga haye suldaan soo dhigo waraad baan idiin salaamayaa marka hore waxaan faarax u noo soo kookoobo dabal waqti siiya ragga ilaahay inaan soo kookoobana hadalka waxaan simbaabo tinni maanta waxaan ka hadlaynaa barta marka weyn soo gaarsiiyay hadalka waxaa ugu dheeraan doonaa abwaan farsamo abwaan farsamo waxaanu dub ugu dhigannaa wax kale maahay waxa weeyaan isagu waa xogogaal waa abwaan waxa weeyaan wax badan buu ogyahay aad baan u salaamayaa saaxiibka akhyaar mujaahid masfac aad baan u salaamayaa iyo cabdigahayr iyo libaaxowd maxamed oo adiguna aad qolkan u daadahinay aad baan kuu salaamayaa maanta oo kale hadal badan ima yaallo waxa yaalla maxaa ahaytooy wax loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay iyo raganimaa loo baahan yahay waxa weeyaan horta waxaan leeyahay marka uu horeysaan idiin sheegaya dhammaantiin dagaal baanu iclaaminay maanta laga bilaabo dagaalkaasina wuxuu ka bilaabmi doonaa degaanada aan wada degno annaga iyo habar jeelo halku saaxiibkii madfaac kaga celceliyey maxay tahay idrays iyo sacad yunis iyo caynka waxa weeyaan garxaajis oo dhammi dagaalka uu gelayaa waanaanu ku jiraa taa ku biicaba dhammaantiin habar jeclo ama habar maxbuusay waxaan ku darayaa intaasuun ninka la yidhaahdo maxamed oo aan kugu soo halqabsaday inaad ere waxa weeyaan nimankani marka ay leeyihin jibaars baa naga khaldamay iyo waxaan waxa weeyaan waxaan ay samaysteen iyo hubkan la siiyey wax kale maahe waa qaaduco dariiqiin weeye maalintii ay maxay ahaytoy maalintii ay gaariga ninka ugaaslabe madaxa ka jareen ay qabsadeen
aan habar maxbuusu xiraadeen jibaaliska naga khaldamayo waa weeyaan waan ku qaldanno dhulbaantaan moodayni baladeeg maanta waxa xiraadeen maxay tahay jibaaliska naga soo khaldamay taa macnaheedu waxa weeyaan in ay doonayaan kariya taa habar maxbuus in ay maxay tahay qaadir dariiqii noqdaan in ay tuug wada noqdaan in ay maxay tahay umada xoolaheeda iyo nafahooda intaba dhacaan bay doonayaan laakiin gacan bir baan ku qabanna baladeeg aan waxaan ku darayaa uun aan hadalka badin maayo ragu farbadan yahay aan waxaan ku darayaa in waxa weeyaan maanta garxadsow garxadska bari nimanka daawud sida uu sheegay saaxiibkii madfac waxa la yahay idinku faran ba fadhidaan waxa ku gudbantihiin ciidamo kale oo halka jooga maanta idinka maanta idinku waxa fadhidaan maxay tahay faran ba fadhidaan maanta faranta fadhidaan idinkii ka soo kaxayn mayno arintana waxa weeyaan idinku soo faragelinaysaan waxa ku filan waxa weeyaan xataa habaroorista degan maxay tahay galbeedka farahan ka qaadanay wax leena farantina fadhiya laakiin waxa ku filan habaroorista ka bilaabanta burco ilaa iyo ceergabo taxan kuwaasa ku filan habar maxbuus waa filay waxna iska ma celiyaan waxa weeyaan kii magaaladooda gubay ee magaalooyinkooda gubay ee maxay tahay cagafta u soo kaxaystay ee aad moodaysay ninka cagafka u soo kaxaystay waan farsamayn habeen kelmad ka qoray waxaan ka qoray waxa ahayd ninka intu magaaladaadii gubay ee maxay tahay dadkaagii laayay waliba cagafka u soo kaxaystay ku socoto 30 km buuli baladeeg saacadii macnaheedu waxa weeyaan waa nin intu siibada ku soo furtay isuga soo qaabiyo kuuri kaara adigana ku cunay baladeeg waxaan leeyahay dhulka waxa weeyaan maanta laga bilaabo cagafti anaguna waan wadanaa qorigiina waanu haysanaa dagaalna diyaar baanu nahay habar maxbuusay ayaydu dhashay waxa iska celinaysaan maanta hadda wax iska celinaysaan maanta banaanka isugu keenkeena walaa waxaanaanu joojinaynin maxay tahay mari calastaanaanu joojinaynin walaa waxaanaanu joojinaynin maxay tahay tol kale walaa waxaanaanu joojinaynin soomaali kale runtaan idin sheegana maanta dagaal baanu diyaar u nahay dagaalkuna inoo bilaabmay labada dhinacna waa la idinkaga dhufanaya nacdal baa idinku taal idinkii aabihiinbe waa kaa imaqlaya halkaasuu jooga hartina halkaasuu joogaa uu imaqlayaa waxa weeyaan idinkuna soo ruqaansada annaguna waan ruqaansanna waa hadalkii uu ninka la yidhaha maxay tahay oo fure kufurtu billaahi inaanan wax kala samaynaynin aqaarada somalilan ama soomaaliya maxay tahay dhulka la isku idhaahdo ee ay soomaalidu degto billaahi tallaahi waan idinkama saxna ballan baanaanu idinku qaadan ballan baanu idinku qaadnay inaan idinkama saxno waxaan ku soo gabagabaynayaa rag wuu fara badan yahay waxaan ku soo gabagabaynayaa nimanka yaree meelaha ka caytamaya ee habar maxbuus ee uu ka mid yahay kaaimika uu sheegayay mujaahidku ee yare madaxa yar leh inaad arkaa dhoof meesha looma geyna meesha waxa ku qaba nin indonesiyaana baa ku qaba warka anigu waanu soo helay meelaha ugu khaniisiinta badan maxaytay ugu waa niqniqlaha oo codka dumar kale waxa weyaan biyo rag baa sidaa u galay biyo rag baa sidaa u galo codka ka waalay baladeegraada waxa weeyaan meesha maxaarta waalay qolyihii bixiyda qolyihii bixiyda way ba dhuunteen moogtahay oo dee wixii dhacay bay ogaayeen dhibaatada meesha ka dhacda iyo sida inaadan akhyaarow waxa weeyaan qofku waxaanu sheegana anaa kuu sheegay inaadan waxa weeyaan horta habar sheegna dagaalka ku wada socotaa ha kala saarin waa isugu keen mid baladeeg laakiin haddii uu qofku ka waasho futada afkana eeg hadayraade qofku haduu fta aan ku socdo qofku haduu ftada ka waasho afkana inuu ka waashaa waa way sahlan tahay baladeegnaade fta xaar badatay ma joojiso waxa weeyaan ayga aygu dhalay waa khaniis weeye nin indonesiyaana baa qaba meelaha ugu khaniisiinta badan adduunkana waxaa kamida meesha la yidhaha tailand waxaa kamida indonesiya kamida kufurtu billahi inaana biyadii sheegin meelaha ugu badan ee laysku wasaalkaasa kamida nin indonesiyaana baa indonesiya buu joogaa nin indonesiyaana baa qaba hadmay baanti warkiisana waanu haynaa taariikhdiisuna way sugan tahay malafkiisana halkan aanu keeni doonaa isagoo oo dhammaystiran insha allah bidmillahi karim sida ugu dhaqsaa badan kolley hadalka waan idin soo gabagabaynayaa nin aanu saaxiib nahay oo la odhan jiray cali qorane nin aanu saaxiib nahay oo cali qorane la odhan jiray oo cali siciida ayaa wuxuu odhan jiray markuu xanaaqo qaadiriyo ahaa isku xer baanu hayn reerkiiniyana uu ahaan jiray ma garanaya inuu akhyaar garanayo ninkaasi wuxuu samayn jiray wuxuu nacaasoo qurux badan buu ahaayo intuu halkaas soo fadhiistaa maalintaa markuu soo labisto ayaa dabeetna dhaho cali qornow niyo maanta qurux badan idaamso wuxuu odhan jiray qul maasha allah nin boqorka caalamku cag maroodi dusha kaga hayo ayaad leedahay qurux badan idaa baladeeg inaadan waxa weeyaan maanta boqorkii caalamka ayaa cag madaxayd kaga haya habar maxbuusay annagaana diyaar idiin ah ayay ayadu dhashay oo cagta madaxayd ka saarna kufurtu billahi inaydaan noolaanayn
كفرت بالله إذا نورانين وكجور سن عيلف وين وكجور سن درويني سناعنا وانك ترترنا دمانتين أول بتجان كلام إذا نحيل برعنا نيكي لها ونبايس كله وحوي يورو بها جود جرانسا 94 تاريخنا 94 دتكو أي كل مرة دتك خلينا نرمي قانا بون ملاينيا waa 94 dagaalku wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco iyo magaalada Barbaro ka dhacay magaalada Burco hadaan u soo noqdo kuwa kale waxba ka hadlimaayo magaalada Burco hadaan u soo noqdo waxa weeyaan maalintii dagaalku sidaa u bilaabmay habar jacayl way guurtay afarta kurtin waxay tageen Yurub ay tageen Yurub markay ay tageen waa meesha lagu bixiyay maxay tahay reer bax ku xaar suuri kuma oolin waxba kuma oolin xaarka inta bax ku xiraan bay isku shiidi jiray wallahi wabillahi watallah kooda soo booqanaya gurigiisa ku yaala magaalada Burcana kufurtu billahi inaan beedi idii sheegayne waxaanu ka qaadi jirnay 60 kun oo shilin oo lacagtii gimbaarta oo cashuura si uu gurigiisa u soo eegto waxa ka qaadi jiray jooni iyo xag jariye ayuu magaalada soo gal jiray gurigiisa soo eegan jiray waanu bixi jiray dhaqaalaan ayagaan ku sameen jiray nacdal baa ku taale maantana diyaar baan u nahayno dhaqaalaad ka sameyno waraad baan idin salaamayaa dhamaantiin anigu kelmadan ku soo gabagabeynay waxa weyn halkii cala qorane waxa la yahay nahnu na'lamu al-harb anagu waxaanu iclaaminay dagaal baan u iclaaminay dagaalkana diyaar u ahaada aad baan idin salaamayaa dhamaantiin xiyaaru fudu waraxtulay barakaato ni horta iimin walaal waxa taa libdista buu dabo anagu dalaba xalalka u jifaanno ay horta ni maanta meesha uquba ka dhacday oo qofku ma aragtay marka uu aanan wamirta wadaartii jabta markaana waxa sidoo kale malaa'ig baa la dagaalamaysay ilaa waxa kan waa caway dad sidaas oo kale inta soo nimba waxa ku 500 oo nin oo 20 tiknika ah wata oo la soo qarameeyay oo ku tan nin magaalada ka qabsan kara waa dalab arag oo nin weeriyadeey warqoliya anaga waxa faabaasha farax ma waa 12 ah ka yabo ka qaaday 4 bardalon ay ka qaaday iyo gaarigii ay doonayeen meesha ka jiitaan wixiba sabab ma markaani yahay dibaad waxyaabaha tawla siyaabay waxa weey markii ciidanka isku dhaceen ma qaaday ma qaaday ha horta markii hore ciidanku shanti barki way waxba du balaamtay arabo shanti shanti barki dagaalku bilaabay laba saacadood iyo barba isku dhiganaay konta kan ne shata boqol sadexan iyo toddoba laba saacadood iyo barba isku dhiganaan sideedii markay ahayd oo lala fuqay ayaa markaa waxa weeyay in waxaan furkay oo dadka shaashada garaaca ku dhinayo aanu markaa waxa dhacday in ciidankani markuu yimid anagu waxa faaroomaysan oo dhinaca xigaan aadnay iyaguna dhinaca garka darweynay tageen ee waxa aad loo yaabay ninkoynu warramay ka yaraa musa ciidankii maaragtay markii ay ciidanka isku dhaceen ciidanka ay soo muquuniyeen anagu waxna kun ciidanka iskaga baxa hadaba wallahi wa billahi wa talaa rabbi samaawaat wa ardi maqaya nimanka kani markii ninkeena arkaan bay kibraan baladu ku kasta tagaan ku dhabaash farco markii arkeen faraxa mundhayso ka dusay sigadiis ka sii baxay ciidanka halkii bay kasoo waxyaab ajeebka ah wuxuu la yaabay nimankii sidii u dagaalamayay markii ciidanka uu dhabaxay ay arkay Saad Yunus kaliya oo gurmadkiina dhalkayn ciid ba taqaan ciidanka jifku meesha soo gaaray ay arkeen oo la tagnika u timi iyo ilaa waxa ku la boqolonin balay soo hor caash ka wadi meesha oo dibay dibku laabteen meel qad cadal yahdo ay dib ku noqdeen markaan iyo kolay aragu wuxuu ugu sii digan maayo oo waxaan koori waa dadka iska maaragtay dhamaatada ah ee la soo khaldayo ee iyagoo magaalada Boorley la gubay oo beer weysan la gubay oo garab cad la gubay oo dhulkoodii laga soo qaaday oo waliba cagaf loo soo kaxaysto digad iyo basay habar jacleen guriyiina markaa de kolay aragu waanay dhalayeen way yihiin markaa aad baan horta maaragtay de ku sii tiqtiqsan maayo haddana de waxa ku qof fil ka hor mustaqaam ku dhaartay qof mustaqaam ku dhaartay hadalka wali sidaa ayaa konton oday ba dhaartay oo masaadka elfan mustaqaam lagu ay culimadu ku dhaarisay marka balaahay wixii ba ma taqaana dhaartii iyo cuqubadii ilaa dagaalkii baxay 2016 ba ku buuxsamay marka wallahi ba ku dhaartay markii ba waxan ku waxba ba lahayga yaacay waxba ba nimanka wax yar yar aad garanayn wali ba kibaha yar yar halfad anigu waraan iyo ariga reeciba ba maxallama ka maayna ba gurmad baahini demo jawa ku wax ma timbaariyana sabab maalig badar ba la dagaalamaysa mar meel alaale meel wax ka xigan garan maayaan marka in yar aan warba iska hayn anigu saakadii horaan dalka iimi marka intaan qoraxda soo bixin maalin lagu moogtay xalay bay nimanku meeshii maadiyo anigu maba seexan
marka qolka ba guuleystaan in moqtaa ay la deej joogo marka halkaas aan goor bixinta ka dhiibay doonid la saakan ka hadlayay marka aniga anigu da waxan xuquubadooda marka buur madonada waxan ku kamarkii soo qoray article soo qoray postigiisa wixii aan la igu xumeeyay markan hadlay shalayto dawladda dhaliilay ba dadkayga lay daba maray nimanka 100 kun baa loo soo diray xalayto 100 kun oo dollar baa loo soo diray hadalka buur madow soo qaateen adeer ilaa ku siday qabsaday tan muusaba intaaba dagaalka way wadeen isaguna ugu joogey maayimku inta cudur daar ka dhiganayeen adeer ku soo adigu imika wax ka dambe intii hore horta ma taqaan isagu ku jiray laakiin markuu arkay inaan cidna waxba ka qaadayn oo saddex musaacid oo waa saddex jifiyood waa Xuseen Sacad Xasan Sacad iyo Maxamed Sacad waxa meesha ka dagaalamaya wallahi billahi talay waa Maxamed Sacad kaliya waa saddex wada xisaan akhyaar oo inaad radaa oo tee way ka dagayaan maxay dadka soo qabo oo raga kiis adag soo qabo dadkana soo gura waa in la soo gura oo qolku caawo 2000 weynu gaaraa ku socda marka waa saddexda jifiyood ee Sacad Yuursi waa mid kamid ah marka waxa weeye buur madaw siyaasiyan imanka waxa koorintii dambe waxa weeye wada qaatay markii hore waxa islaahayeen waxa dagaalku wuxuu ka bilaabmay meel dhuxulaal leeyahay dadbaar laga helay iyo ma taqaanaa teleso meesha la yiraahdo in atenoyin aanu martay ayana softel baan keenay aad u qaybta iskaartiinta labada wajib ka bilaabmay iyo degaan tan waxa inta uu soo jiitamayay marnaba anagana laga malabaysan ama siilay ha joogo ama cid kale ha joogo mar walba anigu cashar laba ilaa waan qoryahan furanno ba anaga dib nolol gaariyay inta waxa hadir bar iyo inta qoryahan anaga marka waxa weey anaga waxa noo yiinaya ma aynagu qabarsada aynan mahay ma aynan ma taqan waxa weey anagu daarta ilaahay baan ku joogeyna ilaahay daartisa marka aad mootaqanaad qiimeyso aad wala iyo bil iyo tal laga shubo halka aad ku sugto ilaahay subxaanahu wa ta'ala malaa'ikti waxan ku samada labaad ka tiba ku yeelnaysa waxba baala nimanka ayaa ayu madarkaysa yaa wareed nimanka maxal yaa qoriyo doon oo tuurayaan ay ciyaala yar yar oo laa tijira ayaa waxan ku qoriyo ka furanaya ragii waa weyn xagga dama jooga oo aan dagaalamayn ba ayaa ciyaalkii furanaya farki qaadanaya marka nimanka iyo horta nimanka xuquubada ku bixsantay waxa weeye marka dhaarato mar walba marka dhaarato ee dadku dhaarto imanka 12 casho bil iyo 12 casho kasoo wareegtay markii kontakoodii laga dhaariyay kusa jaamac lagu dhaariyay dhaartii kasoo horeysay waxa kasoo wareegtay sanadiyo bad tii kasoo horeysay waxa ku dhacay dhaarteen oo dugob lay dhaarteen oo dar weyn lay dhaarteen oo fadhiga bay dhaarteen oo waxa ku riyay in xilfeen bay dhaarteen oo tii ku dambeysay bay dhaarteen laba jeer ma xilfeena intaaba waa la isu kaayay imanayay marka waxa weeye waxa dhibaatada haysata waxa weeye xuquubada ku buuxsatay iyo xabadii nisa cadoonista radaaba ay ku dhacay soo dhinaba jaclaa ay meel kasta iska yimaadeen mid kale maanta dil lagama filayn maalinama waa maalin maanta lagama filayn iyagoo waxa ku ciidamada madaxdaya waxa ku kun qori bekaan loo qaybiyay oo technical la siiyay inay sacadooni soo aadaan iyadoo waxa ku boodlay iyo waxa ku magaalooyinkooda iyo dhulkooda oo dhan waxa ku cagaf la gariyay waxna la gubay inay maanta anagana soo aadaan dibaatada waxa weeye waxay noqoto wax dawaali fool xun aqal ka soo horjeeda marka kol intoodii ma taqaan wax kala garanaysay way gabadeen intoodii wax kala garanaysay way gabadeen oo maagtay marka aniguna waxba ku sii teegali maayo waxaan nimanka xuquubaas ka dhacday dubiila waan nimanka hadda baqaya marka ciidda ku yimaadaan mees walwaalaya ciidda ku markuu meesha ka tagay wasu ma walaahi oo billaahi oo tallaahi duhur cad jimcaan wana la tukan markuu ciidda ku tagay jimca salaad jimca lama gelin anaga soo meeshoodii bay soo dhaafin ba shafar xaba yaabo yidsho anagu nimanku anaga iska ay tusayeen marka ciidanka laba saacadood bay la dagaalayeen two hours bay ciidanka la dagaalayeen marka aniga nimanka xuquubaha ku buuxsantay xuquubaha raagtay ba ku dhacday dhaarbeelinta weeye lacagta loo soo diray markii dagaalka dhinacii xagga maxamed sultan maxamud goolad dhinaca ama taqaan oo yiri iska soo laaday ayaa li xagga ka bilaaba oo saacadood iska darna weyna jooga inaad ciidanka ku dhirkeen ciid buu joogay 8 km busaaka buu jiray moqtay meesha magaalada la weeraray markii ay tignikadu meesha timi oo kaysan libaaxa wato ninkii libaaxa burca ku dhintay oo de sida dibqalo ciidamadii jil cabdullaahi ka takara lahayo ragii jigada gudda jiray meesha soo galeen oo yaaceenba marka uu kadda lagu furtay dibna laga qaadayo ayada keenay waxa ku soo furteen waa dad wax lagu cusubna ma aha marka aniga waxba lagu ma digto ma taqaana wax daba lagu ma hadaba waxa lagu ma tixsan ruqo ka tagu tumaatay ku dhiran jiray soo galay memory way fuudi gal waxa sii furtay farsamo soo dhow wondowaa mikelo wondowaa adigu buraca joogtaa marka mid aan wax ugu daray deerad maqashin mooyaane maayirkii baa laga laalada aroorta xilka laga qaadaya isugu caawisa casilaabeen u dhawday baa leeyahay marka ma haysa de mo baa hadalka mise su'aashaas aan ku horay ma hadalkana u bax kala wad lagu dari doontaa taas ma la ku weydiinay ku socinaade way hay
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ورقد يا عورد هذا البما نقلين أبيهن الشير يكرت ماذا كوز أبلي كذا صوغ فعلي كذا ويقعه الرئيسيين أبنى يكون لقيا أبنى يكون لقيا أنا إلهي علم التذوقه ويسوك يا قيبي ويسوك يا قيبي يرو قولوا مساكي دي قشاي قولوا فوحي تورطي يمين وقلوا البنواتي سامالي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم مركة كوبات آدي آدمانو السلام يا أمد الصوماليات المسلم شرفتي ملقايا مهموس كله وحان السلام يا مدال محمد فارح وآهنينك وحوي يعني مداشة برارو جنت يروكت توزنت نوقع بلسن يعني كده علينا وحوي يعني أمد طالب لي أعوطينا نغطور وحوي وجنت قاقايا نغطورنا لكن هدي بلي بحوي وطيقة سرعية نغطور دي بدأ لك كلمك دي بدأ لك وجنت قاقايا بدي أقول يا أخيار توعوي يعني هل كان إلى صارن تلقى توعوي يعني أنو المدرك يورا لك النهاي سدوا كلامك كده جيسنا يا وسلام يا عمرو نن لبعن تابا حالا هبره الدرسي ساسو غي مركزو حليل شجالو هدانا يقول لما نقول الليل قال لحد لي هوين ولو جوين شري ليلة شقالوه هدانا يقول لما نقول أن بل أدوه وحي سجي يقرن ما عبد الله موسى نوحي قوى يدير برعاك قوى الرما يبري لا يرى الله عظمي وحي ادعي قال هذا بالقرى كمدن بيسين بوي أنه أن هذا الكيك هدان انت كفره ونهو مدوح الله هاي قرحكس منا waxaa leeyahay rag aanu isku mabdaanahay cid kale maanta aan la hadlayo meesha maba taal horta mid waxa weeyaan garxaj isbaan leeyahay oo ilmaade real inta naga dambaysay ama inta waxa weeyaan ay warmoogaha ahay hadaan arkayseen oo dad walaan noo haysteen oo programka waxa weeyaan aniga iyo madfac iyo libaax xawdiyo abdigaheer iyo maxamed faarax iyo usmaan iyo daloliyo iyo rag noocaasi waxa idan markaa fahansanayn ama idan u bogeyn ay wadeen oo dad walaan noo haysteen waxaan u sheegaynaa horta nadartu ma waragta idinka taasan idin weydiinaya nadartu waa waragtan bay la ee ninka inta aan wax ku fahminina ma jira dhaanta inaannu dhalan ba dhaantaan ku leeyahay ee sida xaqiiqda dhacdadii maanta dhacday hadii aynu waxa weeyaan ay ka soo bilowno hadalka horta marka koobaad aan warbixin idin ka siiyo magaalada Darweyn magalada darweyne waa magaalo koonfur kaga beegan magaalada Ceergaabo ee magaalada madaxda gobolka Sanaag waa magaalo waxa weeyaan ay beesha ay dareys ay gaar u leedahay inkastoo qaybo kale oo Saudi Yunus ay la degan laakiin majority ga ay dareys leeyeen aan muddo adigu mala sanad ka soo wareegay ayaa halka waxa ka dhacay dhowr inaan leeyaal oo meesha joogay ayaa waxay dileen nin maqaaxi iska fadhiyo oo waxa weeyaan la yaqaano arintaas falcelinteedu waxay noqotay dadka in magaalada laga qixiyo sidiina ay uga caaganaadaan oo dabadmeer ay noqdaan ilkaha waxa weeyaan sidii bisad qaxaysa isku gurtaan oo dadana ma shaabuuraha ay ka dhaadhacaan muddo sanad arintaas markay sida ahaydba waa tii aad ogeyd oo ceelaf weyn ay ka dhacday hadana deeylaha sidoo ka dhigi jiray mar walba ka dhigay asay yeeshee hoosaasintii iyo maxaan ku raayay maryaalolka gurmadkoodu wuxuu noqday inay dhahaan war nimankan سعد يونس ولما كنا حورت عليه ماشان ألف وين لقناه كل يسنا وحيا كقبتين صوصية كوا هالكادر وين أكيري لنا يجنا سوء عليا إذا ممكن أنا سوق رمي عطاك ماشا سد وحب نبضا لشيء جي وربوتا جاي سد وبريس لسويدين ماي إن ده الله قال لنا يا وحوي يعني عدة شغل شغلين يس ماركو هورونا دردرة دل ماركو تنبنا دبابة عدل الله الله حساب تومي باي ان قولنا ان جرحاتيس كمعان كورا هاي ان ديگان مدى كلانا وحو كاكاسم را ارنتا سو مركو تليفون ديري وارسي وحو دعين لايدا هانا دي وحو مبال لايدا ها وينو يما دينو محايد كدي طلب او ايگانا نور يصدن مركاسو يسوك هالكا يسيقن نيگا دا ورطين تاسو ساد كدكتا حسي يشي ماشا قرب اوك باتشوكتا ان مقالد جر وينا هيد بنو سو نغنين ايو حالي يلي
ونو دكتور لوسو علي دوريجا املا هاو هاوي يعني كم هنالي نمكي مجالا هاستي وحيدا هادي other نمكن سالالو غمان وصار مجالا وحي كاسودان يقوض ينين لوسو غولي باتشري عرفت املا لسوس عرموهم نو دوي غولي مريالو كايس وتيارتو ويكو اتكاتي وبرك تشالي حيد تشالي بأرنتو النغطي قولود النقا شاكي والضروري إيا دو صدا ساطبا ما أنت إذا ما دي بريها بالله إن الله وحبا الله بينا إياه وحبا هالكن مريا بلايا دعيسا وحبا يعني دي أركي سين هوبكي قرن كترتيب ترتيب آير آير لوقوه بيي ميلو البيساقا هبر وعضي آدمان الله يا بدك تقر حاج سكين لينها إيلاها محيو قبوا يا مقدركين waxay u qaban waayeen meesha la yiraahdo boodli waxay u qaban waayeen basax buqle wallahi aad baan u leeyahay qofka garxajiisa soo hadla walaalayaalow cadaw ba jira laba cadaw bay nimankani aaminsan inay jiraan cadawga koobaad baad adu taa adu cadawgi koobaad sidaad u leedahay cadawga labaad meel awl lagu socon maxaanaga layga soo doon taasi adiga waa ku garxumaayaan ku leeyahay ka waato adu cadawga koobaad ba tahay cadawga gudaha tahay cadawga waxa weeyaan in laga neefso waayay ee laga socon waayay ba tahay waa in adiga lagu muquniya waa in adiga meesha laga saara waa in adiga lagu waaya marka saacadoga shishe waxa weeyaan loo soo jeesanaya ninka aaminsan maanta wixii ciidama la hubeynayay wixii habro dhulka isla dhacayeen wixii fuqay bararay war wixii 22kii bishii 8aad ka dambeeyay ninkii la soo hubeynayay ba tahay aabaha ilka way ka was ilka geel baad halkan dhigaysa meel shishada dhigaysa awshuna aday kugu soo hata aan waxaanu leenahay daba nagu mar walba warshir maqabaal loo saar boojide malaynta ku badbaadaysaanba waa qalbi wanaagsan asay yeeshe hawshu halkii wala soo dhaaftay waxa sheegayaa nimanka la yiraaho Ismaaciil Arre hawsha waa la kala leeyahay baan horta leeyahay hawsha waa la kala leeyahay garxajis maanta in fadhiga laga soo kiciya dema Mareykan baa dalka yimi Maruush baa dalka yimi ma Soviet Union baa soo weeraray garxajis hawsha inkastoo magaca kamid yahay oo wax weyn wada dalashada kamid yahay haddana de hawshan oo kala fadhiga uguma jikaa oo garxajis ceeb weey xeer gobdoon bahdeelo Abubakar Muuse Cabdi Ciise bahahi soo dhan Bacali Bakka Bajaba Samane Baar war bahahi soo dhan Gaashaanbuur Dan Wadaago Bilaal waxaan ku wariyay hawsha iyada lama weydiyo sidoo kale Cabdulla Isxaaq Bahabur Khaliil nimanka la yiraahdo Qaasim nimanka la yiraahdo Idris nimanka reero Bukur la yiraahdo nimanka la yiraahdo maxaan ku raahay badal baahanta nimanka la yiraahdo Ugaad Umar nimanka Muuse Cabdalla la yiraahdo reer Suugula macallama weydiyaan ku leeyahay hawsha tan shaqadooda maaha waxa la wax ka qusayna ma jiraan markuu Mareykanka ku inoo yimaaday inuu koow yeeri laakiin war cidda sheegaya waxa weeye eelka Burcad nimanka ka cadda way isgaranayaan iyo eelka aan ciir gaabo nimanka ka cabiyo inta u dhaxaysa ay hawshan u taala horta waa la kala leeyahay hawsha waa la kala leeyahay burco iyo ciir gaabo intiinaasa waxa weeyaan wixii ka khaldaba la idin kala xisaabtamay sida markan leeyahay xirsi badane waxa weeyaan duqmagaalka reer Xuseen ee burco iska leh nimanka maxaan ku raahay Xasan Muuse reer maxaan ku raahay Ibraahim Muuse iyo Damal Muuse inta aan mudug tagin ee waxa weeyna hawd iyo togdheer degta waxa soo raaca waa reer Cawl iyo maxaan ku dhahaa nimanka Cali Saciid waliba qayb ka mid ah Cali Saciid qayb ba xagga hore raacsan galbeed laakiin qayb ba burca soo raacis inta weeye inta hawshan looga fadhiyo toosinteeda niman yahow dhulka waxa weeyaan 30 sanadoodba taariikhdii hore u dhici jirtay oo mar la xasuusiyo bini'aadamka markay sidaa tahay maanta haddii leedihiin nalama gardaraysan waan idin ka hadhi laakiin mar hadii la idin gardaraystay oo maamul iyo beel idin ku soo duushay oo hortiina la isku hubeyay oo waxa weeyaan hadal idin raacay anigu waxaan dhowrtaan garan maayo haddii leedihiin doorashaan u sugeyna waxaan idin leeyahay doorasho ma soo socoto ninkii baqayo de waan baqay dhe ninkii waxa uu tolka aan ka tolka waan ka baxayowna deena dhe tolka waan ka baxay laakiin ninkii raga ee aqli leh ee waxa weeyaan dagaalkan ta kale kiilahay lagaga fogaanayo maaha kan ilaahay baa loogu dhawaaday soomaaliyeed maqal dulbahantu ku cibaadeysan yiraahay inaguna ku dawaaf baynu la soo baxayna waa ku dawaaf weey
ماشي واحد اللي هورين أيه وحنا طبقة لجورجورين أنا ذو أردن وحويين دورشة اللي في حياة محام كورة هاي وربيلا الله يسكنه فنيا وروح عزيمة شيران وأضد ولا صعد ضد كني وأضد وحويين بلمي وأضد وحكفر عديهين كنا على ما نا على ما جمبور ومحام فرنت كايا جمبور لفتو ده قلبيت ما كوا جينيو إن طيارة وحويين حسن حلديد برج قلب برج سوحي كتمو يعني وحكله قلبيت بيشيران شغل هذا ما هو شطن مركه هرجيزاي نكوض الله ينهاي نهات وروح وي المدرية هذا الكوان بي وانا بدي